wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalada muddooyinka u dambeeyay ay qorayeen warbaahinta qaar isla markaasina lagu fidiyay baraha bulshada ay ku kulanto hadalkaasi oo loo dhigay in wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland uu aflagaadiyay bulshada ku dhaqan gobolka Soodwa mudane Yuusuf Maxamed Cabdi wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba suuragal ka ahayn inuu aflagaadiyo amase uu wax ka sheego bulshada ku dhaqan gobolka Soodwa waxaanu xusay in hadalkaasi ay si qaldan isugu geeyeen dadana gaar kale waxa uu xusay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland inuu mar walba u taagan yahay horumarinta gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada dalka waxaanu ka sheekeyay ahmiyadda uu gobolka Sool u leeyahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland arrinkaas iyo warkaasi waxa uu ahaa war been ah oo been abuur ah oo ka dhashay cajalad la isku kabkabay oo inba meel laga soo gooyay taasoo ujeedooyin kala duwan iyo meelo kala duwan iyo weeraryo odhaha kala duwan loola jeeday anigu ka qof ahaan si naba suuragal uma aha dadka ugu sharafta badan leh jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool deegaanada Buuhold iyo Laascaanood iyo Ceyrigaabo Burco iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka dibaddiisaba inaan wax aflagaado u eeg ama xumaan u eeg aan ku idhaahdo waa dadka aan ugu jecelahay waa dadka ugu mudan ilaalinta dhaqanka wanaag iyo samasaaxiib u ah isla markaana taariikh leh ku suntan ilaalinta diinta hadalkaygu ee aan hadlayay waxa ku saabsan hadal goobo kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan ee ku socday oo ka kala dhacay gobolada Saaxil iyo Togdheer isla markaana aan la hadlayay qaar shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo aan lahaa qofka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxa waajib qaranku ah inuu hantida ummadda ilaaliyo isaguna iska ilaaliyo sidaa darteed inuu diin yeesho dhaqan wanaagsan oo suuban u yeesho akhlaaqna u yeesho marna waxaan ka hadlaynay bacihii kontrabaanka ahaa ee aan gubeynay bacihii kontrabaanka ee aan gubeynay iyo hadalladii la isu keenay kontrabaankuna dalka oo dhan meel kastaba uu ka soo galaa oo dad kala duwan ayaa soo geliya mid walba halkii lagu qabto ayuun baa lagu qabtaa wuxuu doonaba ha noqdee gobol gaar u ah in kontrabaan iyo xumaan ka shaqeeya ma jiro arrintu iyo ujeedadu horta sidaas ayay ahayd sidii si aan ahayn baa laga duway qof kastaana uu arkayo waanu garanayaa in erayada iyo hadallada aanay islahayn oo midba meel laga soo qaado la isu keenay geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore oo wasiirka ku helinaya shirkaasi jiraayay oo qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirkeeduba ay guntiga u xidheen sidii mashruuc kala duwan loogu sameyn lahaa bulshada ku dhaqan gobolada Bari ee Soomaaliland waxaanu bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo sidoo kale gobolada Bari ee Soomaaliland uu soo jeediyay in ay ka fogaadaan hadallada fidinayaan dadka warxumada shilka ahi waxaan naqabaa in deegaanka u heelan inuu wax u taro oo wax u qabto inuu yahay haday shaqaale tahay sidoo diyaar ugu yahay haday mashruuca horumarineed tahay sidoo uu diyaar ugu yahay saalihi ugu dambeeyay maalintii dhaweeyd anigoo biyaha tokarraq dhagax dhigaya ayaa dadku waxay aad iga codsadeen in ay u baahan yihiin saldhig telefoon baan kula soo hadlo waxaan ku yiri dadkii tukaraq waxay leeyihiin saldhig baan u baahanahay wasiir maxaa sameeyaa ama halkaasuu iga soo siiyo igu yiri u dhagax dhig saldhigana waanu sameynaynaa xaq baad noogu leedihiin deegaanka annaga joognay inaad tiraahdaan war waxaasi ma runba mise waa wax intaydan qof kastaa iskala kicin oo wuxuu doono iska odhan marka dhammaan dadka waxaan leeyahay runtii sharafna inooma ahaa innagoo war aynan hubin in ninba geedkiisa ka hoos qaato